saraakiisha ciidanka dib u xurinta deegaanka iyo kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan furimaha dagaalka ee dhaca deegaanada Beerxaano, Tarashante iyo Eelhele oo warbaahinta goor dhow shir jiraayeed ugu qabtay gudaha deegaanka Beerxaano ayaa beeniyay warar qaar ka mid ah warbaahinta ay baahiyeen kuwaas oo ku aadanaa in ciidanka dib u xurinta deegaanka iyo kuwa dawladda ay faaruujiyeen deegaanada ay ka mid yihiin Beerxaano, Tarashante iyo kuwa kalento isla markaana shabaabku ay la wareegeen Colonel Maxamed Dhaqane Cilmi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dib u xurinta deegaanka ee beesha Xawaadle ee ku sugan furimaha dagaalka deegaanada Beerxaano, Tarashante iyo kuwa kale oo baahda warfidiyeenka bartanka deegaanka Beerxaano kula hadlay ayaa warkaasi gaashaanka u daruuray Bismillaahir Rahmaanir Rahiim marka ugu horeysa Ilaahay mahadle marka labaad saxaafadda igu timid Beerxaano waa u mahadnaqayaa aadan maxuu ahay ugu faraxsanahay inaad iigu timaadaan anoo Beerxaano joogo Beerxaano waad aragtaan waa nabad baa jira ma leh tarjanta waa nabad ninkii shabaab u shaqeeyo aad ayaga meeshan booskaagan banaanay wabillahi tawfiiq meeshan anigu ciwaanaan ahay anigu maxaa isleeyahay ciwaan u ahay Beerxaano aanan dhex taagan tarjanta ciidanka iyagaa joogo hadduu ilaahay idinkii isleeyahay dhulka kale waad soo marteen meel ay shabaab joogaanna waa la'yah been iyo webiga ka shishaa laga sheegayey insha allaahu ayadana dhowaan uga daba tagaynaa dhulku waa xor inta dhammaan waa dhammaystirinaa goobaha ganacsiga iyo waxbarashada deegaanada Tarashante iyo Beerxaano waa kuwo caadi ah waxaadna arki karaysaan daawadayaal oo idin muuqanaya xilligan in goobihii ganacsiga ay yihiin kuwo caadi ah dadkana ay maqaaxiyaha ku shaaxeynayaan kuwaasi oo hadba ka sheekeynaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo wararka ku aadan dhanka howlgallada ay wadaan ciidanka dib u xurinta deegaanka iyo kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ciidanka ku sugan furimaha dagaalka deegaanada dhaca hareeraha ama jinka webiga Shabeelle 120 kiiloomitir oo ah deegaano u dhexeeya Buulo Burde iyo Baradweyne ayay ku guuleysteen in maleeshiyada haraadiga Al-Shabaab ay ka saaraan isla markaana ay diidaan inay maamulaan kuna naaloodaan ciidanka soo majeestayaasha ah ayaa ah kuwa ka dhisan dhinacyada tababarka tayada waxana ay ku guuleysteen dagaaladii ugu dambeeyay oo kooxda Shabaab iyo iyaga ku dhexmaray deegaano dhaca hareeraha webiga Shabeelle